qofkaa kalena weydiinaya ninka iyo xaaskiisa inay ama taataabasha ama dhunkasha dhex mari karta, haa way bannaan tahay, mamnuuc ma aha. Laakiin hadduu qofku ka baqayo inuu ku dhaco galmadii ama ay kulan sameeyaan, markaa xaaraan bay noqonaysaa, wayna iska daayaan. Qofkii naftiisa huba wuu samayn karaa waxa xaaraamta ah, waa jimaaci. Laakiin haddii aanu naftiisa xejin karaynin inuu iska daayo weeye, oo wixii xaaraan kuu jiidaya isna waa xaaraan, qofkuna isagaa yaqaana naftiisa.